Hi guys, happy weekend sitting. Vlog idin wada maanta vlog aniga waa jeclaad maalmaan love ba kuay. Dad kala xabiibyal aniga dabeecad waxa la yaa habeenku weelashayda dhaqin subax markaa soo kaca fastlinka oo ka bilaawo weelasha ina dhaqo. So weelashi ba soo dhaqday canjeero dubo oo imaaday canjeeradeedana ka warama wariga siya. Canjeerada markaa geeskii ka duway calina meeshan koof ku sameeynaay. So kadib canjeerada markaa bugaa beer ba sameeynaay imi ka barbarooni basal ba isku soo riday wiika saar loof saara falogan oo demel der garcia darkii wax badan kadibna beerki ba ku soo daray subaxdii horebayno ahayd. So guys beerki markaa dadka soo tuurna waa kana barandada ba ku daran beera baranda ku daran beer ba ma iyaasa oo ku jeclaa macaan inuu ku soo bixiso bal soo tijaabiye kadibna waa soo gurtay waran waxa fadhiid iska fadhiyo umba waxa arkay aboosto waxay ku jirtaa discount 50% iya umbande iso qaad xijaabkaygi junior day waxaan xiran karaa ababa baan dhahabeen ii heeyd xitaa xilliga arkay walaal ma dhin habeen waay xitaa waaf hadda meeshi aatagay saasi u buuxday laa ilaa markana saacadda fiirna xaalaha ciyaarta maka gaari doonta maan yar weyna iska soo yara daawada waa igu dambeysa daawashadeeda soo u bilaawday seasonkan maan u tagin meel maka daawan soo markana gabadh skin typekayga soo ogaatay baa iga caawinaysa waxa qaadan karo aboostorta waxa ku jeclay waxay leeyihiin gabdha fiican oo ku adeegay waxaad rabto it was my first time soo gabadhaas ay caawisay yaa wax walba u baahnaayday isu qabinaysa dad laga bilaabo aboosta anigu waa taaganahay markuu iga dhamaado waxaas waa taagan iga fisha waa kanaan umra isku bogey kadibna AK's Rusantiga oo BBS ku taala soo galay ciyaara ka daawanay soo ciyaartina way ka soo gaaray meeshana shahla ii keenay kadibna cuntada idaa la ii keenay tii maxaa galo suugaysan iyo markay dhamaatay Real Madrid daawa isla laakiin waan ka soo tagay waxaan dhahay waxba waqtigaas kaga lumin ciyaal yar ee la ciyaarayaan soo xafadeeda iska soo aad oo dambeyna tigidka cuntada inta soo xanka wada ma ogey war loof saara bye.